السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا دمان ولا سوماليد هالكن يقدر ونيا ميل والباو أشوفتان يسوي الباو ومركا هذه مغلسان به. مقالكم حندوني أنا لبا أرمود وكردون مركا عن بالأناليسيس ما أنت عن قصة معي. وحن مركا هره عن فرنقين دونا هشيسكي إثيوبيا يبتلى مركا ده مري وح كقرنا وح كصاب سنة wixii sababay iyo waxa laga fili karayaba meel kala duwan baynu ka fiirin doonaa waxaan kala fiirin doonaa maxaa sababay xilka qaadista mahad salaad iyo xiriirka xasan ka dhaxeeya muxuu yahay sambalulshe maxaa laga fili karaya iyo arimahana meel kale ayaan ka fiirin doonaa soo dhawaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaa aadin baqlaysaanba arinta ugu horeysa heshiiska Puntland iyo Ethiopia muxuu ku saabsan yahay heshiiskani sida warbaahinta markaa aynu ka arkayno laba arrimood oo kala duwan ayuu ku saabsan yahay mid waa security-ga midna waa arrimaha development-ga ama waa amniga iyo arrimaha horumarinta ayuu ku saabsan yahay arrintan runtii markaynu indha caafimaad qaba oo dawladnimo oo Soomaalinimo oo midnimo markaynu ku fiirino in maamul goboleed uu heshiis la galo dawlad waliba cadow aynu isku nahay oo inuu isahayno ma arin wanaagsan oo qof Soomaali ah oo qalbiga xor ka ah rajada dalka ka qaba arin uu ku farxi karo arintan uma aha laakiin dhanka kale markii aad ka fiiriso waxaad arkaysaa asbaabihi arintan sababay iyo cidda mas'uuliyadani inay qaada ay tahay markaysan waxaan aaminsanahay in mas'uuliyadda ugu weyn uuna horeysa cidda la weydiinayo in maamuladii dalka Ethiopia u kala dhoomanayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay sababtan saa u leeyahay waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maamulka Puntland ku sameeyay runtii discrimination ayaan oran karaya inuu ka dhax saaray dawladnimadii inuu cunsuriyeeyay inuu qabyaaladeeyay inuu xaqoodii duudsiyo iyo inuu ku qasbo inay go'aamo noocan markaa maamulka soo qaataan dastuur buu iska xariiqday oo aysan Puntland ku jirinin looguna talagalay inay Puntland qasabta inay ku jirto markii aad fiiriso nidaamyada federaalka ah afar awoodood oo kaliya ay dawladda federaalka u leedahay way ka mid tahay arrimaha dibadda way ka mid tahay arrimaha ciidamada way ka mid tahay arrimaha immigrationka way ka mid tahay arrimaha dhaqaalaha intaas lagu talagalay inta kale to waa discussion laga galo dalka Mareykanka caawa aynu deganahay dawladda Mareykanka afarta awood unbay leedahay inta kale waa inay isteediyada ay kala macaamisha ma sameyn karaan marka meeshaan dastuur cusub baa yaala arrimo doorasho waa in heshiis lagu yahay doorashadu waxay u baahan tahay heshiis siyaasi ah ayay u baahan tahay dastuur baa la iska qortay doorasho la iska qortay muddo kori baa la iska qortay wixii la doonaa la iska qortay waa la iska dhaqaaqa war taybalka soo fariiso war Puntland la fariiso war Puntland waa maamulka ugu weyn ee dalka ka dhisan xaq buu u leeyahay ma aha barya ma aha jacayl ma dani baan ishaynaa ma waa arin dastuuri ah nimarka dastuurkii dhisnaa iyo wixii ummaddu ay wada lahayd ku cayaaraya waxa uu qoraya maxay noqon doonaa waa su'aal kale sidaa daraadeed arrintan ka asaasay dastuur buu qortay Puntland banaanka uga saaray looma joojinay ayuu yiri mashaariicdii ay bixinayeen deeq-bixiyaasha caalamka ah Puntland muddo sanad aan ka yarayn qaybtoodii waa loo diiday banaanka taala wasiirka arrimaha dibadda oo ay ku lahaayeen ama laga siiyay ba isla xasanka uu ka siiyay muddo tira badan baa kor loo hayaa asaga iyo wasiirka kale amniga ilaa hadda lama yaqaan qorta la bixin doono markaysan waxaayo dhan shirkii uu ballan qaaday xasan waa ka baxa waxa la wixii shaqada dhalinyarada Puntland ka shaqeeyay xamar qora loo xaqa waxaayo dhan marka arkayso waxaad ka arkaysaa marka xasan asaga ummadii kala guraya asaga ummadii ku qasbaya inay ummadii kala u yaqato midnimada lagu cayaaro maalinkii dastuurkii aan la ansixin maalinkii dastuurka ay baarlamaanku sheega dalka ayagana curyaamiyay aysan ansixinin Puntland waxay soo saartay warning ku aadan wixii meeshan ka yimaada annaga yaana la weydiin intaas oo dhan waa la ignore gareynay waa laga socdo waxaan oran karayaa marka maanta hadii Puntland ay dhumato hadii koonfur galbeed dhumato hadii mataqaana Jubbaland dhumato hadii dhahan dalka waan ka goray mas'uuliyadda cidda qaadis Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Xasan Sheekh Maxamuud aan lama weydiin artaas Xasan Sheekh Maxamuud asaga horena uu sheegay nin walba oo Soomaaliya oo dalka ka carara dad aragta buu yiri dawladda dhexe ka caylisay marka maanta Puntland haday ummadda ka dhax carartay oo ay u gashay meesha loo yaqaan Ethiopia Xasan baa sabay muuqaalkan bal waxay la daawado taariikhda waxayna bare nin kasto Soomaali ah oo cararay
oo qof ajnabi ah ama adow ha ahaado ama xabiib ha ahaado u tagay magan galay nin kale Soomaali ah ayuu ka carariyay qof hadduu marka maanta ajnabi aado waa u dirnay ogaada dawladda u dirtay mas'uuliyiinta maanta joogta u dirtay ayaga ka celi karay hadhow eed qofkaasi ma saarayno qofkii mas'uulka ah ayaa sababtu ah qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda hal geeyo u yiraahdo annagoo Soomaaliland sida uga dhutinayna maanta marka kuwa kale in la sii cirdeeyo oo ay sii baxaan oo qaarkood aad maqlaysaan saxaafadii aad tihiin wax ay dadka ay ku hadaaqayaan dawlad dhexe yaan diidnay shalay oo aan dareen u arkaynay waxaan qaadanay nidaamkii federalismka maanta nidaamkii federalismka waa noo shaqeylaa waa anficilaayay ko federalism yaan ka wardoonayna waa si durkeena taa marka waa halka arinta marka xasan asaga hore noogu sheegay wixii uu hore noogu sheegay buuna maanta ku sugan yahay ilaahay baana ku itixaamay xasan wixii uu calooshiisa ku jira iyo ficilkiisa ilaahay sida u fashilo oo dunida ugu ceeboobo oo maalin walba uu kala hadlayo oo munaafaqada xasan sheekh maxamed ka dhaxbixdo arinta waa inta dhanka kale markii aad fiiriso isla arintaani waxaad arkaysaa safiirka Itoobiya la cayriyay baa leeyahay maxaa safiirka Itoobiya xilligan ku soo aadiyay bishii January ayay Itoobiya Soomaaliland la saxiixatay heshiiskii lagu qaadanayay badda Soomaaliya waxaynu muddo badan ka qaylin January iyo February iyo March waxaynu ka qaylinay saxiix bilood safiirka ma la cayriyo xiriirka ma loo jiro ma saan la sameeyo xasan kaba hada dhagu naga fariistay shalay bay ahayd markii heshiiskii Puntland ay Itoobiya la saxiixatay maanta la cayriyo maxay Itoobiya kaga duwan tahay Soomaaliland Puntland kaga duwan tahay markaysa taa marka waxay muujinaysaa xasan marxali buu ka yahay go'do Soomaaliland laakiin Puntland buu ku dhagan yahay heshiiska hore ka warqabay kana ka muusan warqabin bal adigu isku dardar maxaa keenay in kii horna aan talaabo la qaadanin waliba kan ka culusa kana in talaabo la qaado maxaa keenay waa talaabadii saxda ahayd ay xilligan u timaada oo xilligii lagu talagalay imaan weyn su'aal kale too muujinaysa waxa xasan ka dhex guuxayay muujinaysa qodobkan qaybta ugu dambaysa waxaan idin sheegayaa midnimadii ummadda Soomaaliyeed way wiiqantay dalkiina waa la kala qaybiyay dawladnimadii Soomaaliya ee la dhadhoobayay xasan baa gacantiisa ku kala diray marar badan baan halka ka qaylinayaan sanadkii la soo dhaafay wararkan meesha loo wadaa waa ay muuqataa ban ku hay waxa anigu oo shacaban arkayay biyuutig Xasan Maxamed Muuse arag biyuutig mudaam yahay no warkaya raalli buna ka aha marka dalka waa loogu talagalay in la burburiyo waxa weeysan ummadaanu iska weydiinin meesha ay ku biyo shubato oo baynu arki doonaa qodobka inta sanaga baxaya qodobka labaad sabulsho iyo mahad salaad ninkan mahad salaad la yiraahdo dad baa waxay leeyihiin ama ay sheegayaan warbaahimaha qaar ka mid ah mahad loo cayriyay inuu ku fashilmay amniga loo cayriyay in muuqaalo laga arkay CCTV-yadii Hotel SYL oo anigu halkaan maalinkii ku falanqeeyay oo aan iri inta uusan qaraxu dhicinin qorshihii la maleegay oo muujinayay wixii meesha ka dhacay arrimahaas loo cayriyay baa leeyahay waxay dadku leeyihiin mahad xasan sheekh maxamed ma uusan aqoon laakiin hadda ayuu ku baraarugay muuqaala la helay waxa bay umad isku sheegaysaa laakiin markii aan si waaqici u fiiriyo arintaas ma aaminsan in xaqiiqatan ana aaminsanahay cid xasan sheekh maxamed mahad kaga aqoon badan ma jirto hadalkan waxa hore u yiri agaasimihii hore ee nabad sugidda Mustafa Fahd Yaasiin maalinkii uu yirna kuma waafaqsanayn hadalkii ahaa xasan ma yaqaan mahad kuma waafaqsanayn maalinkii hore hadana kuma waafaqsan waxaan u arkaa oo aaminsanahay sida uu xasan naftiisa u yaqaan si ka weyn mahad salaad u yaqaan mahad meesha looma keenin inuu amni ka shaqeeyo amni mahad kama shaqeyn jiro kama shaqeyn karo dara shakhsi ah qabyaaladayn musuq maasuq iyo boob iyo mooryaanima loo keenay haddadan in la bedelaana dara shakhsi ah ayaa laga dhaxarkaya markaysa way isdagaashan yihiin iyo waxa laga warramaya anigu xaqiiqo ma arko hadday isdagaashan yihiin oo ay waxa la sheegay dhabta hay'adda xasan oo arkaya hubka dawladnimada iyo hay'adda nabad sugidda laba daldasheen gacanta ka qaban lahaa waxaan aaminsanahay marka hubka la daldashay mahad loo dhiibayo galguduud loo wado ee leeyahay qorqor baa lagu weerarayaa in uu ajandaha waqtigiisii la gaaray in la doonayo in duulaan lagu qaado maamul goboleedyadii markaana laga soo jeensaday dastuurkii la qoranayay oo la beel oo mataqaana la baas garaystay kaasoo aanan ogeyn ama aan aaminsanahay inuu soo shaqeyn doonin laakiin kulay dantii ay kala haayeen inay gaaran ay ka aaminsan yihiin
markaan waxa loo jeesanaya marka qorqora marna ku duulno mar lafta garan ku duulno mar hebel ku duulno that is a project meesha yaala mahad salaad hubka uu qaatay laba arrimood ayuu ku sameyn doonaa mid waa inuu dagaal qabiil ka kiciyo gobolada galguduud waliba dhankan iyo reer Baanballe marar badan baan u sheegay ka foojinaadaan ku marka taas waa mid ugu horeysa mid labaadna waa in xilka looga tuuraa qorqor qorshahan xasan waa kala shaqeynaya mahad baan loo adeegsaday waana qorshe cad weey marka waxa la sheegay la bombooninaya waa iska sawaxan baan isleeyahay wadna ogaan doontaan oo muddo yar oo kooban iyo wadba inaga xiga markaad aragtaan xasan iyo mahado iswata oo ku duulay qorqor markaad aragtaan iyo qorqor oo qaylaya oo baynu markaas aynu dib u falanqeyn doonaa isla xogtaan ninkan kale ay sabulush leeyahay la keenay asaguna muxuu yahay asoo laba eray baan ka oranaya shabalulushe waa suurtagal uusan al-shabaab ahayn uusan xiriir la lahayn waa macquul gal laakiin asaguna wax ka daran buu yahay oo muxuu yahay waa foreign agent waa nin u shaqeeya dawladda sheeye markii hore oo hay'adan uu joogay wixii looga cayriyay xilka waxay ahayd wuxuu u shaqeynayay TPLFT tilika qalbi dhagax lahaa ee umadu ay la waalatay markaa uu dhiibay saana loo cayriyay haddana waxa leeyahay dawladda kala wata oo lagu kala arki duwan yahay qaar waxay leeyihiin waxa wata nimanka loo yaqaan masaarida oo markaa lagu nasnuujinaya xogo kale oo tirabeel ana waan maqlaynaa danta asna laga leeyahay waa dan shakhsi ah iyo in lagu qanciyo dawladda shisheeye oo dano dalkan kale waxa marka wali la karinayo waa si burburuntii wixii yaraa ee la dhisay marka muddo badan kaba ay soo wareegi doonto inta yar hadda xasan gacantiisa ku harta maray dhamaato hadda waan arkaynaa inaysan jirnin dawladnimo heshiis lagu yahay waynu arkaynaa in World Bank IMF ay goosanayaan dhaqaalahoodii waynu arkaynaa in beeshii caalamka ay leedahay dastuurkii la boobay ma aqbalayno inclusive ma wax loo dhan yahay ma wax lagu midaysan yahay ay leeyihiin yihiin maalinkii mardiin sheegay beesha caalamku way diidan tahay markaysa marka si guud Soomaaliya beesha ay lugta saartay waa in nin walba tuuladiisa uu gooni u goosto isla markaasina ajaanibta uu ugu shaqeeyo way waana waxaynu muddo badan ka digaynay waana wixii madaxda hore ay ka digayeen sida Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka Soomaalidu waxay maanta ay guranayso waa mirihii ay beerteen wixii aynu ka qaylinayeen dad baa walaal Xuseen waxa la yiraahdaa wax fiican sheeg niyada ummadda u dhis aynu maxaa niyada dhisaa waxaana muuqda maxaa niyada dhisaa ma baa isku sheegna niyada saxiixa ma idin saxiin kara runta xaraar runta idin sheegaa ayaa la yaqaata inta san ku soo koobaya inta dib saga soo laabanayno aniga tagaysan madino assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh